ogayaha dhalinyaradii iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka wadani mudane Yunis Axmed Yunis oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa eedeymo kulul hawada u mariyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland asagoo xogayuhu wasaaradda ku eedeeyay inaanay haba yaraatay waxba ka qaban shaqadii uu qarankan u igmaday isla markaana iyagoo mucaarada ay kaga fiican yihiin wuxuu qabashada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland asagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yiri waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka dhinaano baahida dhalinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalinba maalinta ka dambeysa ka sii daraysa iyo garoomadii dalka oo baaba'ay iyo dhalinyarada iyo ciil iyo walbahaar quluubtoodu intuu ka soo baxay ilmadu ku soo istaagtay marka oo ka damqanaya show off-ka iyo dhalalawga ay sameynayaan maamul goboleedo ama dowlado daciif yar oo jaar ay nalnahay oo Soomaaliya ka mid tahay oo ku tusaya oo bulshadooda tusaya in ciyaarahoodu iyo garoomadoodu horumarsan yihiin Soomaaliya 30 sanadood aan nabadgelyo xasilooni haysan ayaa ku tusay Soomaaliland 72 sanadood peace and stability haysta nabadgelyo horumar haysta inaan garoomadoodina baaba'aan ee dhalinyaradoodina la baabiyo 7 sano xisbiga kulmiyi jirayna meel alaala meel dhalinyarada iyo ciyaaraha laga warbixin jiray marka waxaan aad u cambaareynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan aad u cambaareynaa xiriirka dhalinyarada wasaaraddu hoosta gashatay adduunyada xiriiradu waa madax banaan yihiin oo waxay maamulaanun ciyaaraha maamulaan oo iyaka xiriirkaasa maamula wixii tartan iyo ciyaaraha nidaama wasaaraddu waa miiska hoos ka shatay xiriirkii la doonayo inuu shaqeeyo active noqdo wasaaraddiina way ka sii liidataa marka waxaan leenahay hala kala diro wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha anagoo xisbi mucaarada baan fulinay muddada iyada xisbigu jiray 5 sanadood ah waxaan sameeynay barnaamij ciyaarad la ilaalin ciyaar wadani 6 gobol baan ka fulinay tartanaan sameeynaa bisha Ramadaan kooxuhu dhan haddan diwaan gelinay hadda tartanaan u qabanaynaa waxaagu wax weey wax cad oo la taabanayo aan ahayn been laakiin iyo kuxud waa been anagu wasaaradda dhalinyarada ciyaarumaan xisbi mucaarada aanu nahay hayntayada iyo hoogeyga bulshada dhalinyarada ma wada gaari karo laakiin inta ugu fiican barnaamij xul ah oo xal ah oo dhalinyaradu leedahay banu sameeyna warbaahinta iyo bulshadu way ogtay anagu garoomada ayaan kormeerna waxay doonayaan masnaasiya wasaaraddu way diidaa dhalinyaradana qalab siiya way naga qaataan dhalinyaradu laakiin waxay ku dadaalaan inay dhalinyarada hoggaamiyaan anaguna hoggaan ka soo saarna iyo kala la weydiiyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wax barnaamij ay qabteen heerka labaad kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad halka koob mooyaane 7 sanadood ma hal koob la qaban karaa bal weydiiyo inuu ku noqdo hadday run yihiin anaga been sheegna ama iyaga been sheegaya inta u tagtaan wax ku taadaan maxaa la qabtay 7 sanadood ee tartan heerka koowaad heerka labaad heerka saddexaad iyaga sheegi doona markay sheegaan hadday been sheegaan anaga bulshada u sheegi doono dhalinyarada soo fadhiisan joona bulshada yeeniga noo markaa furaya Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.